caruurteena iyo dalkeeni bay noo xoreeyay baa la mahadli walaalayaa. Walaalay maanta waa maalin weyn. Maanta waxa weeye waxaynu jabinay gidaar weyn baynu jabinay. Gidaarkii naga hor jooga baan jabinay. Waxaynu u mahadnaqaynaa waddanka Guinea iyo dadkiisa sida gobonimada iyo sharafta leh u soo wadhaweeyey wafdigeeni madaxweynuhu hogaaminayey. Kuwa kale soo socda waxaa leynaa ku soo dhiirada oo waddada mara dowlad Soomaaliyeed oo loo habraadaa ma jirto oo awood leh oo dal qura ka qaadan karta tallaabo ay wax ku yeeli karto. Soomaaliya dowladi ma jirto, laba dal bayna ahayn Soomaaliland iyo Soomaaliya. Labadii dal midna wuu jiraa, midna waanu dhisi doonaa insha allahu tacaala. Innagaa u gurman doonaa insha allahu tacaala. Haddaan reer Soomaaliland nahay waxaynu wax ku dhisanay midnimo, isku tanaasul iyo ismaqal iyo isjeclaan iyo wanaag isfar baynu ku dhab ayaan halka ku soo gaarnay, inagoona adduunka ilaahay mooje cid kale gacan noo geysan. Markaan maanta halkaa joognana xornimadeena iyo ictiraafkeennu waa intaa maantao lagaga sii dhawaada unbaa weeye. Waxaan leenahay madaxweynaha, maanta waxa weeye dadkeennu cirka u maraya wuu midaysan yahay. Waxayna mudeeyey cadaawada iyo xasidka dadka Soomaaliya qaarkood. Ma Soomaaliya oo dhaman maaha dadka, waa in yar baa weeye. Kala reeba dadka, kala reeba oo kala barta waa in yar oo maanta mafiila Soomaaliya fadhiisatee weeye. Waxaan leenahay madaxweynaha, maanta war farxad sheeg, doorashadii sheeg, commissionkii sheeg, wixii cadow halkaas ku sugayaaye halkaasee maanta ummaddu aan midnimada halkaa iska wada soconno, kariiradaan iska qaadno, kariiradaan commissionka aynu ku rafarnay waa wax yale. 7-9 ka dhig, 9 baanu ka dhiginaa insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.